We're so sorry because we have been so good and we're so good again. We have the chair, I bet we're looking for the chair. We're so good and we're so good again. Ilaahay halkaan wasaaradda horteeda ay soo bixiyaan waxaanu kala ku codsanaynaa dadka inay ciidanka amniga la shaqeeyaan ciidanka amniga wala shaqeeyo danteeda ka shaqeynayaan ammaankeeda ka shaqeynayaan waxaanu jecelahay inaan aada iyo aada u soo dhaweysaan ciidanka inaydaan ku amardiidin wixii ay idinka dalbadaan iyo qaabka ay idinka dalbadaan inaad u dhaqaaqdaan waayo waa runtii umadda waa badan tahay goobta la joogaana waa badan tahay waa runtii waa haween meesha fadalada ka dhacday waanu iska dhowraynaa iyo dhibaato ciidankana waxaanu ka codsanaynaa inay si dhimirsan inay dadka ula dhaqaan ciidanka booliska iyagoo dantii guud ka shaqaynaya inay si dhimirsan ula dhaqmaan bulshada waanu iyagana ka codsanaynaa aada uga codsanaynaa wixii ay ku xallin karayaan hadal inaanay gacan ku xallin baan insha allah wa taala ka codsanaynaa waxaynu ka codsanaynaa ciidamada wax kastaoo yimaada culays kastaoo yimaada inaan wax rasaasa la isticmaalin haddii laha idmo ammaanka waynu wada dhowraynaa bulshaduna waa wada dhowraysaa dadku waa dad u yimid ay keentay niyadooda waa dad u keenay kalgacalkood u keenay waa dad runtii danaynaya xisbiga iyo madaxdiisa waxaa laga yaabaa in aad maratay culays idin saaraan oo ciidanka culays saaraan laakiin ay tahay oo keliya danaynta ay danaynayaan madaxda iyo marka sida ugu dhimirsan ciidanka booliskuna hawla dhaqmeen insha allahu tacaala odayaasha waa soo gelayaan way soo dhow yihiin waa xoogaa waxay nagaga daahayaan maxaanada ay magaalooyinka kale ay soo marayeen oo dad shacaba oo tabar wadooyinka taagan way soo dhaafi karayaan inay qoro walba raali geliyaan oo qoro walba ay salaamaan baa xasan noqotay laakiin hadalka ku qoranee jooga inta kale waxaanu jecelahay inay ku ixtiraamaan sanadaasha ku ixtiraamaan insha allah insha allahu tacaala aada iyo aada baad u mahadsantihiin waxaa meesha isugu yimi waxa weeye asxaabti o dhanba isku tii stajki baan taaganahay